safaaradda Soomaaliland ee dalka Mareykanka ayaa ka qayb gashay shir caalami ah. Safiirka Soomaaliland ee dalka Mareykanka Ambassador Bashiir Shuu Umar ayaa ka qayb galay shir la yiraahdo Africa Bain Trust oo lagaga hadlayo arrimaha Afrika kana dhacay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Waxaana shirkaasi hoggaaminayay haweeneyda ku jirta Kongareska ee dalka Mareykanka Clinton. Intii aanu shirkaasi bilaabin, haweeneydu waxa kulan la qaatay wakiilka Soomaaliland ee dalkaasi Mareykanka Bashiir Sheekh Umar, ay ku amaanay kaalinta ay ka qaadatay Afrika iyo saaxiibtinimada ay Soomaaliland u hayso, oo uu sheegay nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarinta Soomaaliland ku soo biirisay gobolka Geeska Afrika. Waxa kale oo wakiilka la kulmay aqoonyahanadii madashaasi oo ugu waramay marxaladaha kala duwan iyo sooyaalka taariikheed ee Soomaaliland. Waxaanu sharaxay sida cilmi baarayaasha wax ka qora arrimaha Afrika inay Soomaaliland ka heli karaan sheekooyin fiican oo Afrika saameysa, iyadoo aanay cidina ka taageerin. Waxaanu ku casuumay inay booqasho ku yimaadaan dalka, taasi oo soo dhaweeyay cilmi baare Tumika. Waxaana safiirka ku ehelinayay Yaasiin Maxamuud oo ah safiir ku xigeenka safaaradda dalka Mareykanka. Siyaasadda Mareykanka ee Geeska Afrika ayaa walaac xoogan ka muujisay dardarta xoogan ee dalalka Ruushka iyo Shiinaha ay ku soo galeen qaaradda Afrika. Qoraalkaasi oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland, Xamse Jam Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.